shilalkii ugu badnaa dadka ugu badan waxay naga dilay gaadiid baa naga dilay dhimashada ugu badan waxa kala batay dadkii iyo ciidanka baa kala batay waxa arkaysaa askari askari isku istaagan oo runtii qorraxdu aad u kulushahay dabayl xun dhacayso waxa adigu aan sameyn karin sameynayo halka seediga fufayo qanjuhu ku xanuunay halkaas inay la badiyo ciidankaas u baahan yihiin la kontrolo een wada marista insha Allah dad qurbo joog ahayd kulli safar kale doona dalka wad ku yimaysay waxyaabo isbeddela ama ka yaabiyo dalka ku aragtay intaad imaysay waxaad nagu xusu kartaa haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha oo kale ximilada oo kale iyo waxyaabo kale wallahi walaal wadanka horta intii aan ka maqnaa waa 12 sanadood hadii aanan dambabeyn waxaan maranaynaa in lahayd 17 sano meel aan tahay ee lagaysa dhowrkii sano ugu dambeeyay aan soo noqnoqonayay aan si joogto ah u imanayay wadanka horta si hor ka kululaaday ximil ahaan hadii laga hadlayo hargeysa ma may kululayn waagaan ogaa een taasina waxay ku xoranto maamulanaya isbeddelka cimilada adduunka oo dhanka wada socda iyo een taqiiqa hawada oo wadankeen inkastoo lahayn warshado fara badan oo hawada wasakheeya haddana deegaankii dhulka cagaarkii iyo dhirtii oo la xagaafay dabaylihii ay cilin lahaayeen iyo qorraxdii iyo kulaylkii ay kala cilin lahaayeen ayaa meesha banaanta surface banaan oo saxaraba noqday een marka horta cimil ahaan wada ku soo roka kululaaday aan allahumma salli ala muhammad waxyaaba kale aan arkay isbeddelada magaalada horta aad baa fitay maasha allah inkastoo ay fiicnaan magaalada urbanization ka marka laga hadlayo magaalada ku fiicantay la kontrolo deegaanka la kontrolo magaalada oo deen iska sii socon anigoo la socday arabsiyaan noqon in la hargeysa maraysa ila arabsiyo subkadeeda xagaana halayado hargeysa saw dhaafta lug leey wali hargeysa joogta marka wax weeyaan hadda in magaaladu aad boo fiday taasna waa mar waa horumar aad u wanaagsan marna wax weeyaan arin ku noqonaysa caqabad gobolada kale ee Soomaaliland oo dadkii ka imanayay miyiga iyo magaalooyinka kale ka imanayay halkii ay ku kala tag lahayn magaalooyin kala duwan ayaa magaalo kale la isku soo ururiyaa dhaqaalihii magaalo isku soo ururiyaa waxyaabaha alla wixii dowlad kaga xadhnaa iyo farsamooyinkii wixii oo dhan magaalo kale isku soo ururiyaa taasina wax weyn arrin iyadoona dhibaatada lamahayn magaalo kale wax walba isku soo ururaan waxaa kaloo markaan arkay iyadoona saxmadii iyo aad iyo aad u badatay alxamdulillaah imka labadii sano ugu dambeysay maayar mooge uu shaqeynayay isbeddel badan baa xagga wadooyinka ka jira oo wadooyin fara badan buu dhisay ilaahay khayra ka siiya laakiinse wadooyinkaasi waxaa maanta hargeysa aan u maleynaya markaan qiyaasay 500,000 cars inay ka badan yihiin inta ku socota oo ilaa 700,000 kun oo gaari ayaa dul socota surface-ka hargeysa aan u maleynaya dadkaasina badankoodu markaan u fiirsaday aan in badan intii aan soo noqonayaan aad u indhaindhayay waa dad iskood iska socda oo sharci ku socon runta markan ka hadlo oo siday u socdaan wadooyinka marka eegto iyo habka wada marista iyo magaraysa sharciga kaliya tan la enforce gareeyo ee arkay badana in aad booliisku iyo ciidamada wada ciidamada nabadgelyada wadooyinka aad u enforce gareeyaan waa leesankaaga buugaaga ciidama eegto qofka xawaaraha saaidka ku socda ciidama eegto qofka haadka khaldan qofka ka maraya dadana carruur kulaynay halkaas maalintii ilaahay keenaba waxaan la kulmaa shil meel ka dhacay maanta ugu dambeysay gaari carruur sida oo nin carruurtiisii kasoo kaxaystay iskuul ayaa gaari kale oo isaguna ordayo xawaare xun ku socday khatar geliyey carruurta waxaa ma noqon alxamdulillaa marka waxay u baahan tahay waan oran lahaa in la xadido oo la xakameeyo baabuurtan faraha badan iyo socodkan faraha badan wadada in la xakameeyo ay u baahan tahay wadooyinka la dhisayo haddii aan xakame aanu jirin oon la xakameynin dadkan oon la kontrolin habkay u socdaan runtii khatar badan bay dadkan ku sugan yihiin maalin walba dhimasha dhacda maalin walba dhaawac baa dhaca runtii dhimashooyinkii ugu badnayd shilalkii ugu badnaa 2023 ayaan arkay xogtii maanta dhibaatooyinka aan ka akhrinayeen wasaaradda gaadiidka marka shilalkii ugu badnaa dadka ugu badan waxay naga dilay gaadiid baa naga dilay dhimashada ugu badan
marka waa in attention gaar ah la siiyo waa in si gaar ah dawladdu u soo eegto waana ciidamada ciidamada nabadgelyada wadooyinka awood gaar ah la siiyo oo la badiyo oo mushaarka loo kordhiyo oo qalab gaar ah la siiyo si ay u kontrolaan baabuurtan iyo waxan ka waxa kala batay dadkii iyo ciidanka ba kala batay waxa arkaysa askari isku istaagan oo runtii qoraxdu aad u kulushahay dabayl xun dhacayso waxa adigu aan sameyn karin sameynayda halka seediga fufayo qanjuhu ku xanuunay halkaas runtii askartaas waxa u baahan la soo jeesto in la siiyo awood gaar ah iyo qalab gaar ah la siiyo in dhaqaalada kor loo soo qaado in la badiyo ciidankaas u baahan yihiin la kontrolo wada marista insha Allah marka waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha badan kan ka arkay واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها